shirkan waxaa diiradda lagu saaray wixii ka qabsoomay barnaamijka xasilinta dalka iyo qorshaha sanadkan 2018 waxaa shir gudoominaya markii ugu horeysay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamud madax ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka shirka intii uu socday waxaa la isku weydaarsaday sida ugu wanaagsan ee loo xoojin karo mashaariicda xasilinta goobaha laga xoreeyo kooxaha nabadiidka ah mas'uuliyiinta gobolada ee ka hadlay shirka waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle Maxamed Cali Cadli oo sheegay in meel wanaagsan ay u marayaan dib u heshiisiinta beelaha deegaanada dowlad goboleedkaasi waxaa kaloo loo suura galay in aan qabanno dib u heshiisiin beelo ku dagaalamay tuulooyin ka tirsan degmada Balcad iyo tuulo ka tirsan degmada Jowhar dib u heshiisiintaas oo aan ku qabanay magaalada Jowhar bisha 1 ilaa 5 isla bisha January oo laga gaaray heshiisyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Peter de Klerk ayaa tilmaamay inay muhiim tahay taageerada caalamka ee lagu xoojinayo mashaariicda xasilinta wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shirka markii uu soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta mashaariicda xasilinta iyo soo celinta adeegyada muhiimka u ah bulshada waxaan ku faraxsanahay maanta inaan gudoomiyay shirkii xasilinta oo lagu qabtay Xalane oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo partnerska la shaqeeya arrimahan kala shaqeeya wasaaradda arrimaha nabadda samaynta degmooyinka xasilinta arrimahaas oo dhan maanta meesha looga hadlay marka waxaa runtii dhiirigelin lahayd sidii arrimahaas ay uga hadleen mas'uuliyiintii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka socday sida ay uga warrameen arrimaha xasilintu meesha ay marayaan iyo mustaqbalka meesha ay u socdaan dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha waxa uu la kulmay madax ka socotay barnaamijka xasilinta ee hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USAID isagoo kala hadlay sare u qaadida mashaariicda ay ka fulinayaan Soomaaliya Cabdishakuur Ali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho